madaxweynaha ruushka ayaa go'aansaday in ciidamo gaaraya ilaa 300 oo kun oo dagaalyahan la heegan galiyo ayaa geesta kalena warbaahinta reer galbeedka oo soo xiganaysa ila wareediyo waxay sheegeen in laba diyaaradood oo ay ka leeyihiin madaxda mareykanka iyo ruushka safaro hoose oo badan ay sameeyeen iyadoo ay jirto cabsi laga qabo inay dhaqdhaqaaqyadani u horseedaan dagaal nukliyeer oo caalamka ka qarxa diyaaradaha loo yaqaano Doomsday Plane oo macnahan ah diyaaradda qiyaamaha ayaa waxaa magacaas ula baxday maadaama ay leedahay xarun istaraatiijiyadeed oo ku dhex taala diyaaraddan taasoo u heelan in laga amro ciidamada milatariga haddii ay dhacdo dagaal nukliyeer ah ama kuwa hubka sunta iyo shucaaca la isku adeegsado ee keeni kara in dhammaan xarumaha taliska ee muhiimka ah ee howlgalka iyo garoomada diyaaraduhu ay joogsadaan ayaa haddana diyaaraddan sida la sheegay waxay hawada ku jiri kartaa muddo 2 toddobaad ah buuriga diyaaraddan ayaa sidoo kale u samaysan inuu ka difaaco hubabka madaxweynaha iyo rakaabka kale ee saaran maadaama ay iska difaaci karto xajmi huba oo aad u culus diyaaradda ruushka ee loo yaqaano Kremlin Flyer ama aqalka Kremlinka ee duula ayaa lagu arkay hawada sare ee caasimadda Moscow dhowaan taasoo ah fariin digniin ah oo ka timi madaxweynaha ruushka Vladimir Putin oo ah inuu qorsheynayo inuu rido dagaal nukliyeer ah tano haddii ay dhacdo u horseedi karta dunida in khasaare ba'an u soo gaaro diyaaraddan lagu magacaabo Doomsday ee madaxtooyadu leedahay ayaa la arkay iyadoo oo dulmaraysay duleedka magaalada Moscow iyadoo ay sii kordhiso cabsida laga qabo in madaxweyne Putin uu taabto batoonka islamarkaana uu furo dagaalka nukliyeerka quwadaha adduunka walwalka ay qabaan reer galbeedka ayaa ah in diyaaraddan aan la arkin tan iyo xilligii Soofiyeedka islamarkaana dadka qaar sheegayaan in soo laabashada diyaaraddan ay hadda fariin u tahay in madaxweynaha ruushka Putin uu doonayo inuu digniin u diro reer galbeedka bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2022 laba bilood kadib markii ruushku ku duulay Ukraine ayaa diyaaradda ruushku waxay duushay iyadoo ay la socdaan laba diyaaradood oo nooca dagaalka ee nooca loo yaqaano MiG-29 xilligaas oo ay ku duulaysay joog hoose magaalada kaniisadda ee Baslis ee magaalada Moscow duulimaadka iyo dhalatusyada diyaaraddaas lagu magacaabo qiyaamaha ee ruushka ayaa timid kadib markii hanjabaado dhowr ah oo madaxweynaha ruushka Vladimir Putin ku sheegay inuusan ka hakan doonin isticmaalka hubka nukliyeerka balse uu adeegsan doono haddii loo baahdo telefishinka qaranka ee ku hadla afka xukuumadda ayaa horey uga digay in dagaalka saddexaad adduunku uu dhici karo haddii maraykanka iyo reer galbeedku ay sii wadaan xiisadaha ay abuurayaan isagoo intaasi ku daray dhammaantan inaan wada dhiman doono maalintaasi haddii uu dhaco dagaalka nukliyeerka waxaa jira laba dowladood oo keliya maraykanka iyo ruushka kuwaasoo awood u leh inay diyaarad ku qaataan oo hawada ku sii hayaan madaxtooyada iyo saraakiisha muhiimka ah ee milatariga si aysan waxyeelo u soo gaarin baa la yidhi iyagoo ugu talagalay inay sidaasi ku xakameeyaan xaaladda maraykanka ayaa diyaaradda Boeing B-4 u isticmaala diyaaradda howlaha degdega ah ee la xiriira madaxtooyada halka ruushku uu isticmaalo diyaaradda gudaha dalkiisa lagu sameeyo ee Ilyushin 280 arrimahaasi sida lagu baahiyey warbixin uu soo saaray wargeyska Interesting Engineer wargeyskan waxa uu sheegay in diyaaradda qiyaamaha lagu magacaabo ee ruushku ay Putin u ogolaan doonto inuu sii maamulo dalkaasi inta uu socdo dagaalka nukliyeerka maadaama uu awood u yeelan doono inuu ku amro ciidankiisa inay duqeymo nukliyeer ah ka fuliyaan taliska hawada sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa dalka Ingiriiska madaxweyne Putin ayaa la rumaysan yahay inuu haysto 4 xabo oo ka mid ah diyaaradaha qiyaamaha lagu magacaabo waxaana diyaaradda ruushka ee 280 ee madaxtooyada guurta loogu talagalay inay u shaqeyso sida aqalka Kremlinka haddii uu dhaco weerarka nukliyeerka si loo hubiyo baa layidhi badqabka madaxweyne Putin islamarkaana uu ka badbaado weeraradaas ama gantaalada nukliyeerka ee lala beegsanayo xaruntiisa diyaaraddan ayaa leh 2 matoor oo u adkaysan kara qaraxyada nukliyeerka sida laga soo xigtay warbixinada ruushka diyaaradda Ilyushin 280 ayaa markii ugu horreysay soo baxday sanadkii 1985 intii uusan burburin midowgii Soofiyeeti waxayna howlgalkeedu si toosa u bilaabmay 1987 kadib markii howlo badan oo dib u habeyn ah lagu sameeyey waxayse warbaahinta reer galbeedku ogaatay in diyaaraddani uu ruushku samaystay sanadkii 1992 markaas oo ahayd xilligii loo qorsheynayay in diyaaraddani ay si toosa u soo gasho adeega ciidan diyaaradda Yushin nooca 280 waxay si weyn uga duwan tahay diyaaradaha ganacsiga ee lasoo saaray ee nooca Yushin 286 magaca diyaaraddan loo yaqaano waa Maxdome halka qaar kalena ay u yaqaanaan Comber waana naanays ay u adeegsadaan
شركتها دولستا إسوس عرض ديارده وأنا نانيس أيوة ديكستوها شركتها دولستا إسوس عرض ديارده مقصد دوم وحي كجد وانت هاي ديارده كلاي جناس إن داقدها قلالك عن أركي كرين أو وديهين كوله بيرسول إسلامك أنا قلك معمولك أي أحق وأعدو أذق ويكحريهين مرايدا بروف أه وحنا سيدا لوجو سمي يسلاجا إلى لي باليري دتك يمدح الراعي ديارده إنه كدفاع ذو خطرها وجا إيمان كره شعاع إلكترونيك آه EMB لوسا قاويو أما قرحية دا نوكليارك دياراد دان عيا الشيدال كو قادن كرتا هودا دحديدا سيدال لغو الشيغي واربحين وقري ورقيسكا يورا إيشيا قلبكا إسكارسينتا إيسا تاليتكا عيا دياراد دان وحيكا قررك بيهين حقا ساري سيدال كرانا وحاد أركي كرتا أنتينوين كواوين حقا دنبيكا غيالا دياراد دان عما كقررك بان marka la barbar dhigo diyaaradan tan digeeda ee Mareykanka waxa lagu magacaabaa Night Watch waxaana diyaaradan oo ay soo saartay shirkadda Boeing 10 sano ay ka dambeysay diyaaradda Ruushka ee Maxdome iyadoo qiimaha ay ku kacdeen uu gaaray $223 million waxaana diyaaradda Mareykanku ay leedahay daaqado proof ah kuwaas oo la sheegay inaysan karin gantaalaha qaarkood waxa kale oo aad loo ilaaliyaa qalabkeeda iyo fiilooyinka ku xiran diyaaradan oo ka kooban 3 dabaq ayaa waxa ay leedahay xarun guud oo koronto taasoo hoos u rida shucaaca nukliyeerka shabakada diyaaradan ku rakiban ee iskaarsiinta ayaa sidoo kale ah kuwa antenooyinkoodu gaari karo ilaa 8 km waxaana shabakadani qaadi kartaa 13 shabakadood oo iskaarsiineed halka diyaaradda Mareykanka ee lagu magacaabo Night Watch ay u baahan tahay in lagu lamaaniyo laba diyaarad doodo nooca KC-135 si ay u raacaan shidaalna ugu shubaan inkastoo diyaaradan inta la og yahay ay duushay 35 saacadood ugu badnaan waxay sahwada ku sii jiri kartaa ilaa 27 oo xiriira ruushka ayaa soo saaray beddelka diyaaradda qiyaamaha iyadoo ay jirto diyaarad uu leeyahay madaxweynaha ruushka ee nooca loo yaqaan Ilyushin 280 ayaa haddana lagu wadaa in lagu beddelo diyaaradda cusub Ilyushin 96 taasoo madaxweynaha ruushka u fududeynaysa hawlo badan oo dhinaca dagaalka nukliyeerka ah sanadkii horena waxaa la sheegay in dawladda ruushku ay sameeyneyso ilaa 2 diyaaradood oo cusub oo loogu magacdaray qiyaamaha si ay u daabulaan hoggaamiyasha ugu sareeya militariga iyo siyaasadda dalka hadii uu dhaco weerarka nukliyeerka ila wareedyo ka tirsan warshadaha militariga ruushka ayaa sheegaya in qaybtii ugu horeysay ee diyaaradahan oo leh xarun maamul isla markaana iyadoo hawada sare la marayo laga maamuli karo waxaana diyaaradan ku socda baalayri horumarin xoogan balse lama oga waqtiga ay si toos u hawlgali doonto warar amni oo hoose oo laga helay laamaha kala duwan ayaa sheegaya in mid ka mid ah 4 diyaaradood ee Doomsday ee nooca Ilyushin 280 sanadkii 2020 la jabsaday oo la xaday xilli dib u habeyn lagu sameeyay magaalada Tagaranog ee dalka Ruushka ee ku taala badda Azov waxaana la sheegay in 39 ka mid ah hidaacadaha diyaaradda la xaday qalabkan ayaa waxa ku jiray qalab qaali ah oo ay ka mid yihiin dahab iyo waliba qalab kale oo qaali ah oo ku sameysnaa diyaaradan kuwaasi oo la filayo inay sabab noqon karaan waxa keenay in la xado laamaha amniga ee dalka Ruushka ayaa sheegay in mid ka mid ah burcadii xaday diyaaradan loo xiray dhacdadaas foosho xun balse wuxuu eedeysanahani oo darawal taksiila ahaa sheegay in si been abuur ah loo eedeeyay uusan wax raad ah ku lahayn dambigaasi